بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ورقة سمالك استو الدنيا عدك جوتان سولو مادا وحن ازدور تاقي دورا وراكي يقود دبيي كلان كي جبوتي سدح جيسود كاها لوغا هلدي الرمو قصية مصير كأمد الصومالية وحبضر وبرشد الصومالية اين لسعن اي الساكة ilaan xilligan xaqiiqo subax ay ka tahay waxa laga yaaba waqti kale ina daawanayso barnaamijka laakiin waxaan isdur taagi doonaa wararkii ugu dambeeyay marxaladaha taagan shirkii Djibouti aadan wax hadli doonaa arimaha ugu muhiimsana shirkii Djibouti saddex geesoodka aha ayaan isdur taagi doonaa wixii soo kordhay wixii ka dambeeyay warbixinadeedii xalay wixii ka dambeeyay inta Soomaalidu ay la socotay oo ay warbaahinadu ay qorayeen wixii ku soo kordhay ayaan isla eegi doonaa haddu alleeymo shirkasi saddex geesoodka aha ayaan rabaa in umada Soomaaliyeed أي واحد بدك أقعدان برامج هو كوبيعي وعندي كأسرة يا مقال كانت سي شركة إنسان. مقالة Djibouti ذلك Djibouti واحد كوكل مي من حوالين حسن شيخ محمود وجميعها جبهة إسلام موسى بيحي من حوالينها Djibouti إسماعيل عمر قيلة أهرمك وسيا مصيرك أمضى الصومالية أي هرت الشركة سلوجة هذه مصيرك مرك وكذا دوية أهرم رئيس كذا مغضى oddadka Soomaaliyeed aan laga qari karin ba jira oo dadka Soomaaliyeed badankoodna aynan ku baraarugsanayn muhiimna u ahayn bulshada wax badan ay ka ogaato qodobada miiska u saarnaa Muuse Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ka ka aha arrimaha qusheeya dhulkan SSC qaatumay dagaalku ka dhacay dagaalkii Sool iyo xaalkii ugu dambeeyay maxabiista iyo arrimaha taagan oo ugu muhiimsan oo ay doonayeen in arrintaasi mar un xal laga gaaro waxaan rabaa inaan idin la wadaago wixii ka dambeeyay xalay qodobadii soo kordhay ee ugu muhiimsanaa madaxtooyada hoose u dhigtay waa ay qarisa laakiin waxaan doonayaa inaan shaca ka qaado inta waqtigu ii saamaxayo soo dhawaada saddex geesoodkii markaasi kale uu yiraahdo raggii irir Soomaali ee ku tashtay Djibouti ayaan rabaa inaan idin la wadaago xogtooda ilaa shirku shir qabiilaysan buu ahaa shir Soomaaliyeed ma ahayn ilaahay baa runta nagu jecel raggu rag dee shirka Soomaali markay u wada dhan tahay ayaan u dhihi karnaa waa shir Soomaaliyeed laakiin markii sheekadu noqoto irir Soomaali kulmaya arrimahooda ka hadlaya danahooda ka hadlaya annagu dambi ma geli karno ma dhihi karno shir Soomaaliyeed ma dhihi karno aayo Soomaaliyeeda looga hadlay ma dhihi karno ummadda Soomaaliyeed bay dan ugu jirto marka wixii jira iyo qiyaanada halkaa lagu mareegay ayaa inoo muhiim ah barnaamijku waa kooban yahay muuqaalka sii sheergareeya muuqaalka sii sheergareeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen dagaalkii Sool dagaalkaasi maxabiistii ka dhalatay sidii loo kala wareejin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mas-uuliyadda maxabiista lascarood oo u qaadi lahaa kadibna maxabiistaasi iyagoo badqaba lagu wareejin lahaa Soomaaliland ama maamulka Muuse Biixi qodobka labaad ee ugu muhiimsan oo laga hadlana waxay ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo in dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray uu hal madaxweyne leeyahay هل madaxweyne inuu dhulkaasi leeyahay hay'adaha deeqda bixiya ee gargaarka shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyana madaxweynuhu uu warqad ugu qori lahaa kuna amri lahaa in ay gargaarkaasi ku wareejiyaan hoggaanka Muuse Biixi iyadana waa inoo muhiim waxaan doonayaa marka qodobadaas in aan falanqeeyo saaka iyo wixii soo kordhay waxaan kaloon idinla wadaagayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya beejka Villa Soomaaliya ilaah baan idinku dhaariya ceebta dhacday arag beejka Villa Soomaaliya madaxweyne dal kala booqday oo bilaa calan ah ma lagu soo bandhigi karaa isweydii madaxtooyadu ma shaacin kartaa mas-uul dowladeed ee booqday dowlad kale oo bilaa calan ah warka aan sheegayo inuu dhab yahay ummadda Soomaaliyeed waa inay runta ogaataa kani waa beejkii Villa Soomaaliya walaalayaal waxaan idinka rabaa beejka Villa Soomaaliya ma la soo dhigi karaa madaxweyne bilaa calan ah bal fiiri ummadda Soomaaliyeed haddii laga xishoon waayo qof ka xishoonaysa ma jirto waa Villa Soomaaliya waxaan ka hadlayo ma aha shaqsi beej uu leeyahay hay-ad beej ay leedahay maaha qarankii Soomaaliyeed beejkii in la soo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa calan ah maxay ku tusinaysaa saddexdaan nin ee nala tusaya mas-uuliyad ka muuqata ma jirta ma jirta mas-uuliyad ka muuqato waaye waxaan rabaa markii inaan runta ogaataan runta inaan ogaataan muhiima madaxtooyadu tani waxayna tusinaysaa waxa jira oo aan la qari karin marka arrinta taagan inaan anigu qariyana dee ma haboora runtaan idin sheegaya saddex geesoodkii shirkii irir Soomaali waxaa kasoo baxay idinla wadaagaya kow shirkii irir Soomaali waxaa kasoo baxay afar qodob si fiican u dhigisaa dalkayga dad badanaa waxay aaminsan yihiin maxaad ugu yeeraysaa shirkii irir Soomaali maxaad ugu yeeraysaa walaalayaal Soomaaliya
waxay ka kooban tahay meeshan daarad buuga jeedaan meeshan digil iyo balfle buuga jeedaan meeshan buuga jeedaan jirir weyn meeshan buuga jeedaan reer xamar way yahay masiirka ummada soomaaliyeed saddex nin oo irir samaala ah miyaa maanta ka shiray maaha nacayb loo qabo maaha nacayb aan u qabno xasan sheekh maaha nacayb aan ismaaciil cumar geel u qabno maaha nacayb aynu muuse biixi u qabno maaha laakiin masiirkii ummada soomaaliyeed saddex nin oo irir samaala ah ayaa meel la fariisanaya waxaana na leedihiin ugu yeera kulan arrimo dana soomaaliyeed iyo wixii lamida looga hadlayo calaa kulli xaal afar qodob ayaa kulankaasi looga hadlay qodobka koowaad dagaalka soo qodobka labaad maxaabiistii la kala qabsaday qodobka saddexaad hay-adaha deeqda bixiya soomaaliya qodobka afraadna waxaa looga hadlay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu aqbalo in dhulkii ingiriisku gumaysan jiray looga hadlo ama uu aamino inuu hal madaxweyne leeyahay dhulkii ingiriiska gumaysan jiray maxaa loola jeedaa ingiriisku meeshuu joogi jiray oo ay isaaq u dhihi jireen hadduu alla ku idmaayo iyo cada ilaa iyo intaas annagaa leenahay inuu aqbalo xasan sheekh inuu madaxweynaha halkaasi uu yahay muuse biixi afartaasi qodob ayaa la hordhigay ninkii xasan sheekh maxamuud ah qodobadaas annaga dee culaysmay ku tahay ummadda soomaaliyeed maqyaanay ku tahay waa waxyaabaad isweydiinaysaa saddexdaasi qodob afartaasi qodob waa dana u gaara saddexda nin ee kulanka qaata weeyaan marka waxaan rabaa inaan isdur taago markaynu afartaasi qodob kasoo tagno waxaa kaloo miiska lasoo saaray sidii hoos loogu dhigi lahaa siyaasadda iyo awoodda reeraha degan puntland iyo ssc qaato in uunan kasoo bixin magaalada garowe madaxweyne aynan wadan saddexdaa nin ayadana waa inoo muhiim ma qarinayo wixii runa inaan sheego waa sababtan halkan u fadhiyo waxa weeye in la geeyo garowe madaxweyne irir soomaali ay wataan si fiican u dhegaysa adalkayga in hoos loo dhigo awoodda siyaasadeed ee daarood waa arrinta qusaysa muwaadin kasta oo reerahaasi u dhashay maaha waxa laga hadlayo ssc keliya maaha waxa laga hadlayo dhulka qaatumay state maaha waxaa laga hadlayaa in masiirka ama awoodda siyaasadeed ee reerka hoos loo dhigo kow in aynan jirin wax ka badan hadduu alla ku idmaayo awood wasiirka arrimaha dibadda ahayn inaysan kasoo muuqan siyaasaddii soomaaliya sidee marka arrintaa loo samayn karaa fadeexadaha in la kordhiyo oo la caddeeyo markuu madaxweyne daarood yimaado inay dadku qoomalood noqonayaan mafiiriya hadhayalsanina waraysiga askariga waxay qayb ka tahay siyaasadda ay saddexdaa nin ay wataan in laga dhaadhiciyo dadka in qoomaluudku badanayo hadduu yimaado madaxweyne daarood in dadka ama ragga ay isku galmoonayaan hadduu yimaado madaxweyne daarood waa waxyaabaha la rabo in aad loo duuliyo si shacabka soomaaliyeed loo nacaysiiyo oo ay u nacaan siyaasi halkaa kasoo jeeda almuhiim qodobada afarta ah ayaa inoo muhiima oo aan dul istaagi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la yidhi ma aqoonsan kartid madaxweyne waa amar ma aqoonsan kartid madaxweyne aanan ahayn muuse biixi dhulka uu ingiriisku gumaysan jiray go-aankaas maaha ismaaciil cumar geeli keliya mid ka socda dowladda ingiriiska gadaal ka riixaysa waa in dhulkii ingiriisku gumaysan jiray uu noqdaa hal madaxweyne oo micnaheedu yahay in ssc meesha laga saaro hadalkaas si fiican u fahm ingiriisku gadaalay ka riixaysaa ismaaciil cumar geeli hawshu waa garowdeen uu ka yahay ama dalaal hadba sidaad u taqaanaan inuunan xasan sheekh aqoonsan karin madaxweyne aanan ahayn muuse biixi dhulkii uu gumaysan jiray ingiriiska labo maxaabiistii dagaalka soo lagu kala qabsaday in la kala wareejiyo xasan sheekhna uu garwadeen ka noqdo maxaabiistaasna lagu galo barnaamijka ah in loo gudbiyo ssc qaatumo in maxaabiistaasi u dhexaysa ssc iyo somaliland lagu kala wareejin doono soomaaliya muqdisho hadalka si fiican u dhegeyso in lagu kala wareejin doono muqdisho oo aan lagu kala wareejin doonin oog iyo weliba dhulka ssc qaatumo in maxaabiista hargeysa la geyn doono muqdisho kuwa laascanoodna muqdisho la geyn doono si halkaasi ay u dhacdo maxaabiis kala wareejin garwadeynkuna uu noqdo madaxweynaha soomaaliya waa uu aqbalay xasan sheekh laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay xasan maxaa gacanta ugu jira ha aqbalo ma xumee xasan maxaabiis laascanood ku xiran gacantiisa kuma jirtee sideebuu wax u wadaa marka ilaan maxaabiistan gacantiisa kuma jirto maxaabiistan jabaahiiraaga haysata maxaabiistan laascanooday ku xiran tahay kuma xirna gobolka banaadir
مدحوين حسن شيخ محمود سيديبو محابيس تاسي قد مارات غادي كرا إنو كيني دور مقالة مقدشو سيديبو حجرة أيضا هو أنه مهم محايل حسن شيخ محابيس تن فايسال عبد البوطاني رقا كلا أفر تبغل قاري لما قعنكو ما هي محوكو تشرعي وحال ربا إن دبين لور ديو إسسي قاتمو أو مركرة لو أحب لا لاديو أو أن لقد دقوا ديال السورة ويستوى اللي يراهدو شركة قلاها ولا تشيكا قرنكا أنا قوة سيرتان برهران شاقي شركة قلاها ولا تشيكا قرنكا مدحضا ما مرقو بريدادا أي إيمانيان إسسي ويكاميتاي كدبنا عبدوغادة فرنية مقدشة لقايو لورنسو قد بيو برنامشكا اللي يراهدو سومان لان فراهي إذا كان قاليسا إسسي قاتوما تهين عدمو إذا كدبا حضليس مجلتو مامو الله أقونسيها تهين حدود دين حرتا سومال لان إذا ما إيمان كرتو سيدا درتي ما دام الدقال كي سو أفجر مي مدح ويني هقامي أساسي عبدالقادر فرنية محابيس الديارات إيو سوقات مقدشة إيكا حكو داية ورايك وقرشها أي كوتا شانيان قعانكو ما هيان محابيس الأساسي حدبا أرنتا الممرا يسامركا عبدالقادر فرنية الرئيو وليبا نولبهانتي رنتا ندي شيئيا نولبهانتي ملغو قياري كرا برامشكا جوابتوا سوكوبيا و مايا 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 و أهرم أنك أن أجرن جيب كودر كجر تاسورتوا محابيس دقال كي سول إسرا سو قادين دقال كي قبل كسول حسن شيخ محمود وحاليري قيبات كقادتين دقال كاسم هين إن داو عاسي أدقيسو مقالة دو مقدشو دورة دادنو أي دويسو بل حاسي لماذا إنتا لأيقاك إنو مركا مدحا الله لاديو dad soomaaliyeed oo calanka soomaaliyeed u dagaalamay in lagala hadlo arrinku aadan calan soomaaliyeed dad u dagaalamay maxaa dhaawacooda u daweysay fool xumo ka dhinay haba yaraatay malaha fool xumo ka dhinay haba yaraatay malaha waxaan ka sheekeynayaa dadka qaar in cadeyn la tusaa muhiima xasan dawladda uu hoggaaminayo federaalka soomaaliya safarka jabuuti ayba ka soo gaartay waxaan rabaa inaad aad u fahantaan ما موس واحد جرب الحوار الوسلوي مولي ترك رمارك جبوتي نتغرت عدو أما هو جانك رالع هذا شعبك معه هو جانك جبوتي نو عدو يهي برصيدو حسن شيخ محمود أجري مرخاتك نفضل سفر كان جبوتي وكتر حسن شيخ محمود مصبيه محا اسكوميد لو غريه محا اسكوميد لو وسلوي إيش هيك محي تاي سببت ما موس كيم مدحوينه الصومالي هاصلوني واحد كفاية مكرتان هل كعبتو اي كجرتو مجرو ماموس مغضاء وحسن شير جبوتو لوسنوي تاسو اي كتسيني زان نيكتن اي دالك هوسك مامولا يئنو يهي اسماعيل عمر جيل واكا انا عدين عد اي رمضة صومالية تسا واكا نيكا نحن كجرينو دالك عن صومالية وقامري واكا بهدلك سوف كتسيني واح كستا نيكا نهور اللغة لغي واح كسترا وقعانتا كوايو اسماعيل عمر جيل محما dagaal kisool waxa lagu eedeeyay xasan waxa la yiri waxaad sameysay dhaawac iyo baad dawaysay hal gelin oo ka bixiye waxaad balan qaaday lagu yiri wafdigi inaad u dirto laascanood wad stop gareysa wax wafdi ah oo caalami ah oo wasiir ah oo aad u diri karto laascanood ma jirto marka lagu weynay kartaa ma laha marka laga soo tago qorshaha abdulqadir firdiye ee la doonayo in muqdisho la geeyo kadibna arinta maxabiista laga hadlo way qodobada marka waxay dhaawac ku yihiin jiritaanka qadiyadda umadda Soomaaliyeed Soomaaliye ir Soomaali taladoodi waa ka saddexdii nin ee ku bahoobay ir Soomaali halkaasay arinta dhigeen marka laga soo tago marka masiirka umadda Soomaaliyeed marka hoos u degno Soomaaliya waxa ku heshiisay barnaamij la yiraahdo 4.5 oo lagu midaysay dalkana lagu wada leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee halka ka soo baxay ee ka duwan markii laga soo tago SSC iyo dhulka waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo Puntland iyo SSC qaatumo ama hoos loo dhigo awooddii siyaasadeed ee daarood waxay markii isla garteen qofka ila wadaagay xogtan 100% oo mahadcelinaya aad ayuu u mahadsan tahay shir kastood ii soo gudbisana anigu halkan kaama sheegayo magacaaga ma xigarayo waxba igama gelin muhiimadda dadkeena warbixinta u gudbiya wayaan in daarood awoodda hoos loo dhigo waxa la yiri ogaadeen aan haysanaa xamsa noo joogo mareexaan cadaadisan ku haynaa ma jirteen baa awoodda kuwaad weligii ahaan jiray Puntland waxaan rabnaa inaan diisano qof annaga nagu matala oo irir Soomaali ka amar qaata waxaa iska kaashanaya musharaxa la doonayo in la geeyo
مامورك الجروي مدحوينة إسماعيل عمر قيلة مدحوينة حسن شيخ محمود هو قام بيها الجبهة أسنة موصب بيحي سد حدا سنين نين أي وطانة للربع إن قروي لقيه ماشي أسمركو حكا بلانية إن أودي دارود قعنت الوحيو وحالي المركز سيدي لون بيسي كرا أو شعبك الصوماليات صور قلدان لو قطو سكرا سياسي كسو جيدا بيش دارود هل حوجيا ليري برامج ليري هذا دارود مركو دالك قفصدو قوم اللوض على نقرية قوم اللوض قوم اللوض محال إلى هذا قنيس هاي هل بوبوريو ورئيسي هذا كره الله قادو حيسين هذا أو لغو حيسين يقول ليه إلهي بانوغا قرقاري ووري هدو فرماج جوغي لها عيب انتا كبادنا دعي لهاي هدو فرماج جوغي لها عيب بادنا دعي لهاي برفيري وحلو قفو يوا عيدا كي قاعد أذو بريس مركي لغو ليه أسكري با وحو يري برفيري سفيا أسكري با وحو يري وحنا لوصو طلباري سيدي أي نهجة كلا وقل مولاحي وحل بهدل يوا عيدا كي قاعد ماشي اسكفه وحال عايو واديق عيدن كي قرن كي امنيك دلك سوغي ايا لا يري وا قاب قريسني ما لو توبري بل فير وحال غان ادعري حدو اسكري قرن كي سوماليات الى ليني للي هي قريسني ما لو توبري ابت انودمن سوماليه اي شيغا ابت انودمن اي شيغا اي شيغا ابت انودمن وحصل ده مركو حلوه قطلا قلي إن لقاعد قاعد عيو لكنه برنامج خير كان مركي تلاه ضلك كابتن ومضى وحي كوه جان قوم الله دنيمو إنت كاد بيجي سنيس كأخباريس كاد لوجنيس كنا أقاضنيس مجد رنتو ولا شيء يعني هذا ماها إن القرينة يو وحبضا أو ونكسن وحوي يو وحبضا أو حمبا مضى صومالي إن نكدبوا نو يستعجلن على كل حال أود دارات إن حصلوا ديجو la soo noolaysiyo maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee umada Soomaaliyeed lahayd bal fool xumada umada Soomaaliyeed aynan iloobi karin oo meesha ka muuqato waxa weey ninkii laayay shacabka Soomaaliyeed ee SSC qaatumo inuu madaxweynihii qaranka hoos fago walaalayaal oo fool xuma ka xun jirtaa ninkii barakiciyay intaas oo shacab ah oo ku dhaqan laas aano ninka maanta hoos fariistay فالحمد وانو عاشوك الله كو عيبه ومدي يا قرنك الصوماليه وعيبه انو ما انت هوس فريستو نين بهدلين او اي دول بهانته نرش كو عريريين انو ما انت انتو هوس فريستو قرنك الصوماليه بالفيل وحو قياري قف على الصوماليه ودغالمي حسن شيق او تاريخ مجدي تاريخ مجدي اياد امدي الصوماليه كو هغيسا ملحوينه تاني ملغان فري لكن برامج كي رسمالات كدتين مرك قبيل حدو قبيل كره حدو قبيل كره وحوكو هاي سنكرو صوماليا صدن يلا بس انا مبر برسنا الحين مرك ايرن سمارا وحن لي وحك استود مليكتان وحك استود مدى صوماليات اد كل مرج بسان انا شيئين انا عطينين انا هنتو امدو اوبانيين انا لقم برين برنامج كان ايرن سمارا الجبوتي قرشيه سكوات ايا ميت كلابات ايا ميت كسد حدبا ومد الصوماليات وي كان ارسلتها مهير كيري كرا لما كون سدح يلبات معي قروا مقاي كرا سدح نينو مصبح اسماعيل يا حسن وشخايا معي موسو تقري سا ان اي معنى يوجي كلا قصة معي هاوشن دولة دماء يدالك معي افر ملح تويدا العكا قادت ومد الصوماليات مكي قدي كرا سدح نينو ارسلتها ولا ليالو حتى انا ارقب بين شيء يلعك ولا ليالو ماشي مقمد صومالي هذا كوكولاسا بس إير صومالي إلى هبان إذن كل ريه ماشي يا كوكولاسا حدو حسن شيخ عنك صومالي إن عيسى وقول لها وحن كنت المامله هين مدحوينها صومالي بل فيري كان عالن كي جبوتي وكتري كان عالن كي صومالي هذا وكتري ماشي اسمك محاك عد وحاك عد قيانة عد إيو قبيل قاون وبناك يال وحكو صهري إسسي قاتمو رق إيو دمر بغن oo dhiirigelinta iyo garab istaagiga ku qanacsan aad iyo aadna aan ugu mahadcelinayo waa ay jiraan laakiin waxaa jira dad in yar ka mid ah oo aaminsan fikir aan dhaqaaqayn walaalayaal ama ka naxa ama ku farxa SSC qaatuma waa istaagtay waa maamul jira waa maamul jiri doona waa maamul qadiyadiisa iyo shacabkiisa haysta cid wax ka bedeli kartana ma ama irir samaaradku kulma أما وحكا استصمعية قروا يلاس عانود ويجيري دوران
qiyaarka kasto oo la maleegana wallahi in aysan ka shaqey doonin dhulkaas ana kure macnaheedu ma aha anigu inaan reer garow ahay macnaheedu ma aha anigu inaan ahay reer laas arad laakiin waxaan ahay shakhsi runta sheega waan ogahay runta waa qareer tahay waan la socdaa runta qalbiga qalbiyada qaar bay dhaawacdaa laakiin xaqiiqda waxay tahay SSC qaatumaya loo baqin ana kure SSC ya loo baqin SSC ya loo baqin meesha ay taagan tahay meel ka sii dheer baad ka sugeysaan ana runtu idin cadeeyay dhulbahante waa dad mahadsan boqolkiiba boqol maxay yeelan maxay sababeen maanta isaaqii nicbanaa magaca hooye dhulbahantu wuxuu sababay in derbi jiifyadii muqdisho ay hargeysa ku soo dhaweeyaan isaaqii mrs wall aysan jirin isaaqii bilaal bulshaawi u diidana hargeysa waxay saf ugu jiraan alfanaan socdaal wiilkii indhihiisu kale koreeyeen ay saf ugu jiraan isaaqii bilaal bulshaawi xiri jiray taliya laandheere hadda ilaahan idinku dhaariya hadalkaasi dhegaysta ayay saf ugu jiraan si ay u soo dhaweeyaan marka dadkii aadaabtaas iyo sharaftaasi horseeday waxay naga mudan yihiin mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam iyo tixgelin runta ilaahay baan ugu jecel marka in la soo dabco oo wax badan la ogaado oo soomaalinimadii loo soo dhawaado maanta waad u jeedaan hadduu alla ku idmaayo walaalaha sharafta leh oval state mowqifkoodii go-aankoodii waad u jeedaan waad u jeedaan garxajis meesha ay taagan yihiin meesha dhanba waxaa ka soo haray waa farakutiris isaaqii baa kala jaban xitaa maxaa sababay in isaaq uu laba garab u kala jabo war maxaa keenay reer owdal inay sii xoogaystaan waxaasoo dhan waxaa keenay askariga dhulbaxante ee ka dagaalamaya dhulka soon iyo sanaag yahay maxay naga mudan yihiin marka maxay naga mudan yihiin garab istaag iyo ixtiraam iyo weliba sharaf aanu u hayno una hayn doono marka saaxiibayaal arrintan arrin shaqaynaysa maaha qodob kastoo ka soo baxa shirka saddex geesoodka ah ee saddexda nin ee erur somaali kama shaqayn doono gudaha soomaaliya cid dhegaysan doonto ma jirto cid aqbalaysa malaha dhulkana ummad soomaaliyeed baa iskale dad soomaaliyeed baa taagan riwaayad kastood ku riyootaana hadda waa riwaayad riyo ah kama shaqayn doonto geyiga soomaaliya meel kasta geeya ama ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh iyo muuse si gooriya u kulmaano calanka soomaaliya ha la dhigo horta maanta kadib yaan lagaa dhaadhicin madaxweynaha soomaaliya waa xasan sheekh maxamed yaa lagaa dhaadhicin ninkii calanka ka dhigay wuxuu la mid yahay nin qaawiyey nin baa calanka soomaaliya ka dhigay marka yaa maamula soomaaliya ninkii xasan sheekh ku kalifay inuu dhigo calanka soomaaliya war haddii loo wada hadlayo xitaa laba maamul waxaa muhiima calanka soomaaliya in la helo ninkii ka dhigay calanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa ninka dalka maanta maamulaya waad u jeedaan maanta arrintu waa qaawan tahay laakiin erer soomaali oo barnaamij oo maanta la abaabulo waxba kama duwana waxba kama duwana waxba kama duwana odagii baahnaa ee hargeysa tegay ee magaca erer soomaali wadan jiray waxba kama duwana waxba kama duwana hooray iyo kulanka jabuuti waa isku mid cid ay maanta wax u dhimayaanna malaha waxaa ku soo haray garow waan geysanaynaa musharax annaga aan wadanno erer soomaali shirkoodii jabuuti garow waan geysanaynaa musharax aan wadanno kolley nin walbay wataan waxaa la iska rabaa 8th January siduu u dhaqan geli lahaa arrinta ku aadan maxaabiista la kala wareejinaana wax hirgelaya haba yaraatee malaha wax suurtagal noqonayana ma aha ummadda soomaaliyeedna wax badan bay ogaanaysaa war aniga runta iigu imaada war aniga xaqiiqda iigugu imaada war aniga runta markaan sheegayo cidna ugama heebaysto saddexda nin hadda fiiri jabuuti wallaahi haddaan qaldanahay qabto ilaahay baan idinku dhaariyay saddex nin oo meel ku kulmay oo bilaa calan ah codkee ku hadli karaan adiga igajawan adiga igagajawan saddex nin oo meel ku kulma oo bilaa calan ah waxay ka hadli karaan danaha qabiilkooda si fiican u dhegeyso saddex nin oo meel isugu yimid oo bilaa carab ah waxay ka wada hadli karaan danaha qabiilkooda kama hadli karaan danaha ummadda soomaaliyeed marka haddii ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh maxamuud oo bilaa calan ah iyo hogaamiyaha jabhadda sna meesha la fariisiyey oo nala tusay saddexda ninba inay wada siman yihiin qaranka soomaaliyeedood sheegi kartaan ii sheega war ilaahay ayaa laga baho war runta aan ummadda soomaaliyed u sheegno war qabiil wuxuu taraya malaha war runta ayaa wax walba ka horeysa kana horeyn doonta xaqiiqda waa taas marka waxaynu ku tilmaami karnaa shirka jabuuti erer somaali oo ka hadlay aayahooda
إرر سماري أو كهالي رئيسك قبل كسولو قيمد إرر سماري أو كهالي محابيست اللاش عانوت لوغا هستو إرر سماري أو كهالي دانها مامولك سوماليا إني وليغوت هستان حتى نسكو شاكم محاي كود بيستان هنت معناها أف سوماليا أن كهالي ونحر كسور كوذا جيركا إي أد أركتين مركا ما انتهتان إلى هلو ayhi ir samare oo ay ka wada hadleen muusabiix ismaaciil umar galay xasan sheekh maxamuud dambiga ma soo gaarin maxay yar calankii soomaaliya ma arag marka maxay ka wada hadleen dhaawici ka soo gaaray dagaalkii sool ayaga oo ka hadlaya arinta soolna waxay yiraahdeen maxabiista nalogaga haysta laas aanu sidee baan uga soo badbaadsan karnaa waxa la yiri riwaayada atooraha ka noqdo xasan sheekh maxamuud شرقول لبعض هاوديغو اسسي قاتمو مقدشة هلا جاية فردية كدي من هلا يرهدو مقدشة ما دام يتاي عاصمة دي صوماليا وحي كالوري جدون تا محابيس اي كالاقبصدين لاس عانو دي هرقيسة كوة كو حرن هرقيسة مقدشة هلا جاية كوة كو حرن لاس عانونا مقدشة هلا كيرو وها الرواية وانا مدى اللي هو بايو لوديغو من حوين عبدالقادر فردية لكن حسن شيقو محابيس تن قعان إرس أنا رمتا قوشيها إلا هي رمتا إيقو جعان محابيستان قعان إرس سماريكو مجنان من أحوية جماهيرا هيستا أنا رمتا قوشيها أنا صوعك آنيقا إذ الله الله أيا صوعكي قعان إرس سماريكو مجنان وح أمركا قعان تي نكو جري سيديبا داد إذن كأقلب بدن إذن كأقون بدن سيدي لوغا صوعكا ما قيادتي هرات وسمين نساء بل فيري وحلويري ما ديري كرتيد وفدي عالمي اح ما حسوس انا بقول لاس انا جوجا اي انا ما دو سواري دو شيء ما تنور لي حسوس ليا خير لاس انا نو حق شيء انا لا جوجا خير لاس انا دو حي دهين مارنت لاس انا جوجي وزيرك ارمه غدو حنا اماريا احمد معلن فطيه اماريا لاس انا وفدي او هو جامينيو مركاس ما خن كويرو والله حسن اذا ما كلا جعل خير جروا يرى لاس عرض وفدي وحسن وقول يهى لاس عرض نمتشو ما انت حلقا ساعدا وح وفدي اهو عالمي اهو لاس عرض تقي مجرى سيدي عن شيقي يا صباح دي صباح حد روح الويري وفدي عالمي انا مدري كرتيد قل لا ايكا اخبران مقدو شمرك يبادان قلاها وضع تشيقا غرانكا اسسيا كسو قيب قليس اللي يرادو سيدا اياراها ما مرقبلا يدادو الله فيلو يومانتا اني فرمان او كالي اللي يرادو اسسيا كسو قيب قليسا شركة قلاها وضع تشيقا غرانكا مرك يبادين اللي يرادو سو دولد كمي ترسيدين ها سو مهوس تكتان دولد الحي فدرالك ها اسسيا قاتوما سو لمد ماها سيدا جبلان يا بوتلان يا قلم دقيو يا هرشبال سو لمد ماها يا كوفر قلبيت ها سو رنجي محابيست محابيست كان السبب مركا الهامنا وحالو ليه دورا ما داما عاصمة دا امد الصوماليات اي مقدشة تهي داقال كنا او صول كدعي انقو كمت انقو كدورينا الرنتاس مقدشة وحي نقودون تا نقرن وذين محي سمينة ما حابيست هرقيش يكيني مقدشة ما حابيست اللاس عرون دوي كيليسا انقو نحن حاضر عنا هاي وجيدو دا نحوية سيدي نمان كان دلبحان تلو يسو فرفري لحابا حابيستا وهو حسن شيخ رجاك قبا إن ديارة لغسو صار فيصل عبد البوتان ومقدشة لكان مقدشة لكان دي بارجيش اللي قلو في عقل حمدا انت عليك أيام الحبا إن دولد لغوه قامية معك أمد صومالية دا لغوه قامية دولد ويقول لي عبد الله بلوع وسحرية عبد الله بلوع وسحرية والله وسحرية معركتي وحود دفاعي وسحرية ورأني شلية ما انت شلان سحرنا بقى أنا فنتي دي شيء شلون مركان قبيل دولي ما انت سحرنا بشري هيد ما انت امد الصوماليات خنت نوشيه اله بن ودو واريا حقيقه ده مركان افتيمنيا اد صومالي اه او ارنتا وح كبدلي كرت حبيرات ما خنت اله بن وجه مركان وجيب قف سياسي اه او كان بين كجرا هذا او شيغي وحب ام دمهيسو اس اس قاتو حب لا يلا لا يابن نيك سياسي مركو كان بين كجرو وحو دور اسك شيغا SSU waxba uma dhimeyso wax aynan aqbalayn jamaahiirta laas aanood kama shaqeynayaan waxayna raalli ka ahayn shacabka jamaahiirta wallaahi inaysan SSU ka shaqeynayn horta middaas meel dhigta meel dhigta qofkii hadli karo iska hadlaya dhib malaha qofkii wax sheegi kara iska sheego laakiin durbaankii la xado meesha lagu yeerin lahaa ayaa muhiima in laysla arko dadka ka deegaanada si degan go'aan ay qaateen waa isku tashteen mowqifa ka go'an
مدبي أركتك صاحبي يعني. ميرو قلب حنتك جوري أو أن لقى قيل دامين ماكست صوت أسمت خنا قلب حنتو وضعت حوش